رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد بر وسفر قوان كتغي deegaana ka tirsan maamulka Hirshabelle oo si weyn loogu soo dhaweeyay waftiga ballaaran oo hogaaminaya raiisul wasaaraha dalka raiisul wasaaraha ayaa dibadda waxa uu booqday xiriyaha ciidanka ay ku leeyihiin gaar ahaan deegaanada hoosmaada Beledweyne halkaas oo ciidamada oo horeerkaasi ugu sugnaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raagib iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya raiisul wasaaraha ayaa markii waxa uu booqday saldhigyo waaweyn oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Beledweyne gaar ahaan deegaanada Hirshabelle raiisul wasaaraha ayaa u kurgalaya xaaladda ciidanka iyo sidoo kale sida ay ciidanku ugu jiraan la dagaalanka kooxda al-shabaab iyo deegaanada Hirshabelle waxaana muddo wasaaruhu uu kala dardaarmay ciidanka in la sii wado jabka lagu hayo al-shabaab isla markaana dhiirigelin xilligan u muujiyay horaya deegaanadaasi waxa uu gaaray Odawa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hore halkaasi gaaray deegaanada ka tirsan maamulka Hirshabelle saaka yahay markii madaxweynaha wasaaraha dalka mudane Xamsi Cabdi Barre uu gaaray deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Hirshabelle waxa uu wasaaruhu u booqday deegaanada al-shabaab ay kala wareegan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada tabasan maamulka Hirshabelle mudane Xamsi Cabdi Barre wasaaradda dalka ayaa ciidamada ku dhiirigeliyay in la sii wado dagaalada halugula jira kooxda al-shabaab isla markaana dhibaatada shacabka ku hayaan xilligan laga hortago waxaanu ciidamada ku dhiirigeliyay in ay dagaalka joogto ay ku qaadaan al-shabaab meel kasta oo lagu sheegay in ay ku sugan yihiin wasaaradda dalka mudane Xamsi Cabdi Barre ayaa kulanka waxa ku helayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaaw Xuseen iyagoo booqday fariisimo weyn oo al-shabaab ay kala wareegan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada tabasan maamulka Hirshabelle isla markaana deegaano hordhow al-shabaab hore ugu sugnaayeen xilligan toos ay la wareegan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya horaya deegaana ka tirsan Hirshabelle iyo deegaanada Beledweyne hoostaga waxa hore ugu sugnaa ciidamo faramo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka loo yaqaan macawisleyda oo iskaashanaya ayaa muddooyinkii dambe dagaal xooggan kula jiray kooxda al-shabaab isla markaana ka saaray deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Hirshabelle gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyti Cismaan iyo ciidamadiisa la arkayay in deegaano hor leh al-shabaab kala wareegan xilligan ay soo bandhigeen waxaana si diiran ugu soo dhaweeyay deegaano ka tirsan Hirshabelle waftiga ballaaran oo hogaaminayo raiisul wasaaraha dalka mudane Xamsi Cabdi Barre oo ciidamada ku dhiirigeliyay in hawlgallada lagu wado deegaanadaas laga wado xilligan si rasmi ah loo sii wado ilaa al-shabaab laga saaro deegaano badan oo ku tirsan gobolka Hiiraan oo wali ku dhumalaysanayaan waftiga raiisul wasaaraha ayaa la sheegay in muddooyinkan ku sugnaan doono deegaano ka tirsan Hirshabelle waxaana si diiran maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaaw Xuseen waftiga ballaaran oo hogaaminayo raiisul wasaaraha dalka mudane Xamsi Cabdi Barre waxaa jira in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan xoogan buuxa la geliyay si looga dagaalamo al-shabaab isla markaana looga saaro deegaano ku tirsan Hirshabelle oo ilaa haatan ku dhuumalaysanayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa iyo taliyaha ciidanka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo hore halkaas u gaaray isla markaana halka ku dhiirigelinaya ciidamada in la sii wado jabka al-shabaab loo gaarsiisinayo isla markaana xilligan ciidanka dhiirigelin buuxda la siiyay ayaana ciidamada loo sheegay isla markaana ay taliyaha ciidanku u ballan qaaday in ciidamada wax kasta u baahan yihiin hub iyo ciidanba la soo wajbaari doono si deegaanada Hirshabelle looga saaro kooxda al-shabaab oo ku sugan deegaanada ka tirsan maamulka Hirshabelle